waxay noo suurto gashay aniga iyo maxamed jaacsan oo ka wakiil ah dayar in aan ku booqano hoygu ka degan yahay magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan. maxamed jaacsan ayaa ka warbixiyey ulajeedka iyo socdaalka uu ugu yimaaday dhibanahani. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين ما انت وحان سو بوقني ولالكين دبراه او لا يراهدو دعاله عبد الحسن او كنول دغمده بلدوينه غار اهان حافظه لا يراهدو رادركا ولالكين وا دبنه وحبت كدخدي غور هور اسلام مركانه كموقد داوي عاص خليغاس يا الا حدن ان وحو لو قمن انيغو كسخدو دنير اورورك هورمرينتا دنير waxaan maanta soo booqanay walaalkeen dibara ah oo hooyadiis ay ag fadhiiso waxaana dibkaas uu kasoo gaaray xabad weefta ah oo ku dhacday oo uga dhacday caloosha wiilkaas aad aragtiin nin dhalinyaro ah maanta meeshii uu wax ku qabsan lahaa joogo oo nin dhalinyaro ah xooggiisa saas ciqaaban yahay xanuunna la jiifo waxaan ka codsanaynaa walaalaheena dhanyarta ah muxsiniinta ah in ma aragtay ay soo kaalmeeyaan gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa anigoo ka wakiil dayar ururka dayar gobolka hiiraan gaar ahaan degmada beledweyne in wiilkan iska dhibaataysan oo u baahan ummadda islaam oo hooyadiisna ay ku dhibtootay wax badan ayna daba socotay intaas xanuunkiisa ay la socotay waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa dadka muxsiniinta dibadda iyo gudaaba in ma arti soo kaalmeeyaan kaalmada ugu dhulu socda aan weydiisanaynan waxaa waaye hadduu ilaahay idmo anigoo ka socda dayar waxaan ka codsanaynaa in walaalkeen in la geeyo dhakhtar la geeyo muqdisho naloo gaarsiiyo islamarkaana muqdisho da wax loo qabayna waxaan ka codsanaynaa dibadda loola sii gaarsiiyo waxaan walaalaheena muxsiniinta dibaddii gudaha ka codsanaynaa in wiilkan lasoo saacido walaalkeenna ah oo dhibanaha ah oo intaas jiifay muddo 16 bilood ah jiifay dhaawiciisan aad u jeedaan tixsiga inuu sida ugu kordudaayo oo hooyadan oo iska xoogsata ah oo ay ku nooshahay degmada meeshaan ku nooshahay buushashkan aad arkaysiin waxaana aad idin sheegaa walaalayaalow soo saacida soo kaalmeeya gacantiina aan aragno walaalkeena sida u dhaqsi badan u soo kaalmeeya waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow inaad u soo asxaabfashaan hooyadan iyo wiilkeeda isku dhiban oo meel tagaaraysan jirin 16 bilood ay soo maartay socotay horey iyo gadaal ay socotay wiilkiina ay wax u qaban karin waxaan ka codsanaynaa walaalaheena sharafta leh inay soo saacidaan wabilaahi towfiq. sidoo kale hooyo maryan oo dhashay wiilkani ayaa waxaa iyadana si weyn ugu murugtay xaaladdiisa iyadoo sheegtay nolol maalmeedkiisa in maalin ay hesho maalin ay wayso iyadoo mararka qaar ay suurtagal tahay in habeenka qaar ay iska qadaan waxayna ka codsay dadka muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacalladeeda inay ka saacidaan sidii dalka dibaddiisa qalliin lagu geyn lahaa. hooyo maryan way had iyo jeer la murugsan tahay wiilkeeda xaaladdiisa oo haatan u muuqata mid markaasi u baahan qalliin dalka dibaddiisa. hooyo maryan ayaa waxay sheegtay inay ku nooshahay ama noloshooda ay ku maareysay wiilkeeda dhaqidda dharka dadka ladan xaafadahooda ay maalintii nolmeed ka raadiso iyadoo mararka qaarna guryaha dhoobayso ama amalaasto. mana jirta bay tiri cid ugu garab taagan kaalmada cunugani waxayna ka codsatay in cid waliba u waxtari karta ay soo gargaaraan. waxaanan aaga hadlayaa cunugaas hoostayda ku silacsan oo ku saxariirsan adeerna aan u haynin aabbana aan u haynin oo agoon ahoon aabbi iyo arxan midna aan u haynin kuna dhibaatooda bishan kule 16 sanadkii 2 wax yar ay aaga dhiman tahay dhibaatadaasayt oo isoo food saartay alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri ilaahan ku mahadayaa mahadi ilaaha iskale allaha ushis ugu dhuftay ugu dhacday bila aadan uguma dhufanin allahna u mahad celiyaa. midda kaleenta waxaa waaye dhibaatada isoo food saartay walaalahay dal iyo dibidba wixii jooga oo muslimiina inay wiilkaasayta ii daryeelaan inay wiilkaasayta maaragtaa ee dhaqtar ay iigu geeyaan aan ka codsana. midda kale waxaa waaye wiilkaas waan ku dhibaatoodi waa ku rafaadi buush aan ku hayaa xagna cadceedda xagna roobkan igu da-aa intaasoo umudda ilaahay ah waxaan oogu bandhigtay ka walaalahay taasaan ka codsanayaa aniga oo iska tabar yar aniga oo waayeel leh aniga oon xoog aan lahayn subax allah askeena isugo oo buka aan ka dhaqaaqaayo aan galaa xaafadda daraan soo dhaqa haddaan dharka soo waa-o isugo oo baahanaan oogu imaadaa isugoo baahan kolkan oogu imaado waa iska ag fadhiistaa ilaa waxaan u awooda malaha awood ilaaha iskale waxaan u awooda malaha marka haddaan wax soo helana koobadiisa bariiska
iyo kaniinigiisa aan ummad ilaahay u dhaxgala maalinta soo waa ana waa waan waa waa iskaga imaadaa hal xabo oo ma'e oon oogu dhaqdahaataa dharka uma awoodo hal xabo oo kaniini e oo kolkas xanuunsada an siiyo uma awoodo galaas caana e uma awoodo kooba bariis an uma awoodo cad hilibeed iska dhaaf iida uma an awoodo muslimiinta walaalaheeye waxaan ka codsana 16 bilood cunugaasan hor iyo dib u kala waday in liigu saacida taasaan u baahnahay dalka haddaa wax liiga qaban waa ana dibidda liigu qaado roobkaa igu da'aa oraxdaa ihaysaa wiilkii waa kan adaar ila maqaada abti ila maqaada arxan ila maqaadaayo waa keligay ilaahay hor fadhiyo waa buush roobkana igama celiyo dhaxanta igama celiyo oraxda igama celiyo waa kaas alxamdu lilaah rabbialcaalamiin shukri aad oo aad hansiiga banaysnahay walaalahay dal iyo dibadba jooga in lee kaalmeeyo kaalmo allah iska lehe taasaan u baahan goobtaasaa ku taallaa sidaasaas u dhibaataysan yahay hoos u silacsan yahay adeerna umahay abtina umahay arxanna umahay intee ummadda ilaahay ummadda ilaahay arxanna u eh asuullanna u eh intii dal iyo dibidba joogtaa arxan iyo asuullan u eh walaalaheeyow haddaa layska jirnaxaayo haddaa wax laysa qabanaayo walaalaheeyow alliiga jirnaxo cunugaansaan iga eh walaalahow dal iyo dibid ninkii joogo ummadda ilaahay e ummadda ilaahay e wiilkan ayaa isaga rasaastii ku dhacday waxay dhibaato u geystay xubinta saxarada ay mari lahayd iyadoo cunugani uu dhinaca ka saxaroodo taasoo dhibaato weyn ku ah ayna sheegtay maalin weliba inay ku howlan tahay dhaqid dharkiisa mana jirta bay tiri cid iga saacido dharka lacagtii aan markaasi nooma ku soo ibi lahaa mararka qaar inaan waayo oon biyo keligood aan marmariyo waxaana ka codsanaya bay tiri hooyo maryan walaalaha muxuusiniinta ay ku dhaqan dalka dibaddiisa inay gurmad ballaaran ila soo gaaraan si aan markaasi anigii wiilkaygaba aan markaasi u kala nafisno waxaana jecel lahaa bay tiri hooyo maryan in arrintani ay iga caawin doonaan dadka walaalaha ay ku dhaqan dalka dibaddiisa guud ahaanba intaa ayaan ku saabmeeraynaa booqashadii maanta aynu ku gaarnay wiilkani ku dhibaataysan magaalada beledweyne gaar ahaan xaafadda raadeerka ama kooshin ama deegaanka loo yaqaana buulo qorax waxaynu ku nool yihiin hoy ka samaysan bacyaalo oon celin karin cadceda iyo qabowga habeenkii iyo cadceda jirta maalintii iyo roobkaba